warbixin ay soo saareen ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan ciidanka booliska Soomaaliland ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysan Saciid Ismaaciil Xasan oo ku eedaysan inuu dilay gabadh yar oo lagu magacaabi jiray Nashaad Sakariye Xasan oo laba jira. Dilkan ayaa ka dhacay xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, waxaana eedaysanuhu dilkan inanta yar u isticmaalay midi oo ku gowracay. Ciidanka booliska Soomaaliland waxay mar walba u mahadnaqayaan shacabka Soomaaliland iyo xogaha la soo wadaaga. من محمد سقدي برشا تي في هرقيسا السلام عليكم السلام عليكم waxaan jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed haw ogolaanay internet daciif ah waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan isku haleyn leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xidhnaato waaw asbuulki suuf yaa saaxiib wadkeeshi sama ma sha Allah saax maxaad ku shubtay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.